بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرشحين تا بعد الصحافة هذا وما سنتهن سيد ولاكي عبد الرحمن أودن كور بحية حالنا لقيا بينا كلها هاتين والمرتيت كمدشة مرشحين تا شركة وحكوسة بسنية هاي إن سيفا فاهنو موقف كمدشة مرشحين تا نقطة كوباد وحوائي dal wuxuu ku jiri kara sharciga in la ilaaliyo madaxda waxa lagu doortaa sharci waxay u xil saaran tahayna waxa waay ilaalinta sharciga ilaalinta sharciga waxa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn dalkaan burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharciga oo la ilaalinay ka imaanaysa madashaan iyo madalada kale oo jira dhamaantood waxay ka shaqeynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga bisha sideedeeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waqtigii wuxuu ku dhamaaday xalay. Waqtigaana kale waxay ahayday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin. waxaan u aragnaa marka arintaas nasiib darro weyn inaanan taariikhdii soo martay dalkan xilligii uu xurka ahaa aanan wax ka baranin oo weli isla dariiqii aan ku socono. Haddii marka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyay inuu dalka maamulo sharcigiina uu ka dhamaaday wax dadaala oo miro dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xora oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya arrintaas ma muuqato taas waa qodob qodobka labaad waxa waaye madaxweynaha marka sharcigu ka dhamaado awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhamaadeen sharciyadu dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwa khilaafsan sharciga taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegayba vacuum uu yimaado dowladnimadana meesha ay ka baxdo waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan la isu soo dumaayay dadaal fara badan lagu waday marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hoggaamiso isla markaasna aad ogtihiin culaysyada amni midka dhaqaale midka bulsho ee dalka ka jira isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo arrintaasu waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka hay-adaha dowladda dhammaantood kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka kuwana iyo golaha wasiirada madaxweynaha kuwana waa garsoor kuwana waa hay-adaha maxaan ku iraahdaa technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan hay-adaha siyaasiga waa ka dhamaada waqtigii waxaa ugu horeeya baarlamaanka baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhamaado waxay sugayaan baarlamaanka in la soo doorto laakiin macnaheedu ma aha in ayagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension maxay ahaato ama xukun kororsi aan lagu heshiin waqtigu waa dhamaaday mar walba in wax la kordhiyo waa imaaneysaa laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanayo inay caddahay loo baahan yahay marka ciidamada qalabka sida wiilasha dhalinyarada iyo gabdhahaba waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa u yaala sharci lagu dhisay ciidamada sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa weliba waqtigeedu dhamaaday fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono askari kasta sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxay u sidaan qalabka waxay u qaateen tababarka waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed
xurnimada iyo sharafkooda waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaateynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed sidaas oo kale hay'adaha kale dawladda dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxa waaye dadka maxaan ku yiraahdaa civil servantika laakiin dadka siyaasiyiinta waxa la rabay inay ka shaqeeyaan ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano maxaan ku yiraahdaa baarlamaanka inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo ummad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo siday u horgeliso maanta oo aan joogno dastuurku waa qabyo ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiyey ma jiro waxaad la socoteen inta shir oo inta loo fariistay aan lagu heshiinin marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hoggaamintiisa meesha ay aadayso sababtuna waxa waaye ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hoggaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga waxay u baahan tahay in laga wada hadlo laga heshiiyo iyadoo la fiirinayo sharciga aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh